howlgalkani oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Buulo-barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan isagoona ku dhiirigelinaya ciidamada si ay u sii laba jibaaraan howlgalka ciidamada booliska ayaana habeen waliba sameeyo roondo ayagoona soo qabta dad looga shakiyo ururka argagixisada Al-Shabaab gudoomiyaha degmada Buulo-barde Faysal Haajir Aadan taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdi Ilbuur kusimaha taliyaha ahna banduulaha ururka 41aad Dhamme Axmed Faarax Buuni ayaana socdaal dheer ku soo maray magaalada iyagoona dhalinyarada darbiyada fadhiya u sheegay in aysan waqtigooda meel fadhi aysan ku bixinin oo ay wax bartaan markii uu howlgalku uu soo idlaaday ayaana waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdi Ilbuur iyo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan maalmahan si la socotaan waxaan loo socday howlgallo ku saabsan fatashaad ama baaris sidii loo yaqaano habeenkii ah roondooyin joogto ah insha Allah ayagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raado inaan sii wadi doono haddii Ilaahay qadaro waxaan leeyahay ciidanka booliska howlgalka maalmahan ka wadeen gudaha magaalada si fiican bulshadu ugu deersatay waxaan noogu sheegi doonaa ka warqabo bulshada adinka naftiina bulshada ka mid tihiin maxuu ahaa arrimahaas bulshadu aad ay u soo dhaweeyeen annaguna ma ka daali doono hadii Ilaahay yiraahdo hadana ciidanka booliska inaan sii wadno howshaas maxuu ahaa gudaha in waxaynu ku soo gabanayna noogu gaban si ay cadawgu nooga fogaadaan booliska saraakiisha kala qaybada kala duwan ciidamada dhan walba leh ee u taagan har iyo habeen sugidda amniga degmada Buulo-barde inay ilaaliyaan dadka shacabka nafkooda iyo maalkooda xilligaana waqti dambe ay tahay u taagan gurigoodii iyo caruurtoodii xaasaskoodii ugu soo tagay siday u nasalahaayeen walaalahood kale ay dhiigoodii u horeen waxaan leeyahay ajir iyo xasanad Allah idin ka siiyo waxaan kala rabaa dhammaan shacabka degmada Buulo-barde ayagana inaan u mahad celiyo qaabka ay ugu shaqeeyaan laamaha amniga in degmadu iyo daafaheedaba caawa aan soo kormeernay inay ku soo dhamaatay guul insha Allah taala waxaan guushaasi 100% iskala shacabka oo suurageliyay kalsoonida si lana shaqeeyay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan Sakriya Ali Raage warbaahinta qaranka Buulo-barde